maxaynu ku ogaan karnaa laba safar oo madaxweyne bihi uu ku tagayo wadamada Imaaraadka iyo Mareykanka Soomaaliland oo in ka badan 3-7 sanadood doonaysay aqoonsi caalami ah ayaa waxa ay gelisay heshiisyo waaweyn bilihii ugu dambeeyay wadanka Imaaraadka Carabta ayaa u jaraaya xiriirka Soomaaliya isagoo safaaradiisana u soo wareejin doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland halkii ayay ku dambeysay saaxiibtinimada iyo wada shaqeyntii ka dhaxaysay madaxweynaha talada Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadanka Imaaraadka Carabta warbixinteenan ayaynu ku falanqeynaynaa talaabooyinkii diblomaasiyadeed ee ugu dambeeyay iyo safarka madaxweyne bihi madaxweynaha Soomaaliland Muse Bihi Cabdi ayaa wadanka Imaaraadka safar ugu kicitimaaya kaasi oo ay ku kala saxeexanayaan heshiisyo diblomaasiyadeed iyo kuwa wada shaqeyneed oo dhexmara Soomaaliland iyo wadankaasi. Waxa hore ay imaaradaha midoobay Soomaaliland ula galeen heshiisyo kala duwan oo hana qaaday waxana kow ka ahaa gacan ku haynta marsada Berbera oo ay maal gashatay shirkadda DP World inkasta oo xilligii heshiiskaasi la galay ay dowladda Soomaaliya si weyn uga soo horjeesatay baarlamaanka wadankaasina uu cod aqlabiyada ku diiday. Inkastoo oo diidmadii wadanka Soomaaliya iyo talaabooyinkii diblomaasiyadeed ee xilligaasi ay qaadayeen aanay waxba ka bedelin habsami u socodkii horumarka iyo heshiisyadii dhex marayay imaaradaha midoobay iyo Soomaaliland haatan ayaa ujeedka safarka madaxweyne Bihi waxa uu ku qotomaa sida ila wareedyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqeed fariisin military oo uu ka soo dalbaday Imaaraadka Carabta Soomaaliland kaasi oo madaxweynuhu qalinka ku soo duubi doono waxa iyaduna qayb ka ah safarka madaxweynaha imaaradaha midoobay inay horseed u noqdaan aqoonsiga Soomaaliland oo la filayo wadanka Itoobiya inuu dhawaan ku dhawaaqo kadib heshiiskii ay wada galeen madaxweyne Bihi bishii koowaad 2024 khilaafka soo kala dhex galay imaaradaha midoobay iyo wadanka Soomaaliya ayaana janis weyn oo diblomaasiyadeed siinaya Soomaaliland waana sababta soo dedejisay safarka madaxweyne Bihi uu waqtigan xaadirka ah ugu wajahan yahay wadankaasi sida oo kale dalkani ayaa qayb libaax ka qaadanayay heshiiska dhowaan dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya kaasi oo la kulmay dirir diblomaasiyadeed oo xoogan oo dhinaca Soomaaliya hase yeeshay iminka caqabadahaasi dhammaantood ka gudbay oo la filayo dhowaan inay labada wadan si rasmiya u kala saxeexdaan iyada oo la fulinayo qodobadii ugu muhiimsanaa ee heshiiska ku jiray oo uu kow ka yahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland sumcadda Soomaaliland iyo doonista fariisimada military ee ku yaalla biyo-badeedkeeda ayaa muddooyinkii ugu dambeysay iska soo daba dhacay iyadoo madaxweynuhu uu saxeexi doono fariisin kale oo military oo Mareykanku uu ku yeelanayo marsada caalamiga ah ee Berbera lana filayo inuu wadankaasi safar ku tago iyada oo la isku fahmayo qodobada lagu kala bedelanayo iyo heshiiskan taariikhiga ah ay wada gelayaan wadanka Mareykanka iyo Soomaaliland kaasi oo wax weyn ka bedeli doona siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay qaadayso xukuumadda madaxweyne Bihi fariisinka ciidan ee ku yaalla magaalada Berbera ee wadanka Mareykanka oo sannadihii ugu dambeysay dhismihiisu socday ayaa ila wareedyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqeed helaysaa sheegayaan ciidamada Mareykanku inay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah haatan hase yeeshee aanay weli labada dhinac heshiiska si rasmiya u kala saxeexan inkasta oo guddi farsamo oo loo diyaariyay ay gacanta ku hayso madaxweyne Bihi ayaa ujeedada uu wadanka Mareykanka u tagayaa ku qotontaa sidii aqoonsiga Soomaaliland uu qayb uga noqon lahaa iyo sidii loo kala saxeexan lahaa fariisinkan military ee wadanka Mareykanku uu ku bedelayo kii uu ku lahaa dalka Djibouti socdaalkan madaxweyne Bihi ayaa la filayaa inuu wax badan ka bedeli doono siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland iyadoo oo la filayo dowladda Itoobiyana inay si rasmi ugu dhawaaqdo aqoonsiga Soomaaliland wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.